daacigu waxa weeyaan ahamma sifa oo daacigu uu leeyahay mabda' buu leeyahay kama tanaasulo, meeshuu tagaba adduunka mabda'iisa iyo diintiisa kama tanaasulo. Waxaad arki qof daaciya gabadh xijaabnayd oo niqaabnayd oo wanaagsanayd oo qur-aanka xafidaysay oon garanayo waxay tagtay Maraykanka, dharkiibay iska dhigtay, surwaalkiibay iska dhigtay, surwaal yaroo gaaban ayay xidhatay, timihiibay goysay, afroobay la baxday, xamuuraddiibay marsatay, qur-aankii iyo wixii way ka tagtay, MP3 bay qaadatay, heesta ayay xafiday. Imika waa fanaanad weyn, aaway mabda'eegii, aaway diinteedii, aaway caqligeegii, aaway waxay ku faanaysay, aaway aaway. Qofka daacigu mabda' ayuu leeyahay kama tanaasulo. Waxaa laga yaabaa inuu adkaado, inuu jilicsanaado, inuu khaldamo, waa suuragal. Laakiin mabda'iisa waxa uu rumaysan yahay xidh dil musaafiri, waxaad doontad ku samee weligii kama tanaasulayo. Madaxweynihii dhowaan la dilay Mursi kama tanaasulin, mabda' ayuu lahaa. Hoos baa loogu tegay bishii Ramadaan oo dhan mufaawadaad ayaa la socday. Waxaa lagu yidhi ka tanaasul inaad tahay madaxweynihii sharciga ahaa, mabda'aaga ka tanaasul baa la yidhi. Ka tanaasul wuu diiday, wuu diiday, dadka ma khaayinaya buu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa lagu dili. Akhiiran maxaa dhacay? Shahiidun cind Allah. Qofka mu'minku uu mabda'iisa kama tanaasulo, mar walba uu ku taagan yahay xaqiisa uu adkaysanaya. Qofka daacigu uu waqti uma hayo isqabqabsi yar, dood yar oon micno lahayn. Waxaa la igu yidhi waa la icaayay, waa la ixantay, waxaas oo dhan uu ka sarreeya qofka mu'minka. Qofka daacigu waa qofka wanaagga, waa qofka ummaddiisa khayrka la doonaya, waa qofka mustaqbalka fog eegaya, ummaddiisa u hoggaaminaya, uu ku sabrayaa oo Nebi Maxamed buuna ku sabrin. Nebi Maxamed buu ku dayanayaa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sabri waayo daacima, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la shiiday, ciid baa lagu shubay, candhuuf baa lagu tufay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la dakhray. Nebi Maxamed ilig baa laga jabiyey. Nebi Maxamed waa beenaala la yidhi. Nebi Maxamed hablihiisa lagu hor dharbaaxay. Nebi Maxamed wasakh intii la soo qaaday ayaa isaga oo tukanaya lagu hor daadiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu adkaystay, wuu sabray, wuu gaajooday, dhagax buu dhexda iskaga xidhay, wuu adkaystay, Ilaahay diintiisii uu muujiyey. Nebi Sulaymaan daaci buu ahaa, waa nebi Ilaahay, ghanina wuu ahaa Ilaahay, xoolo badan ayuu siiyey. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu noqdo faqiir, waxba aan haysan, sidii nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise muxuu haystay? Waxaa laga yaabaa inuu caafimaad qabo qofka daacigu, sidii nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado oo xanuunku uu ku bato, sidii nebiyullaahi Ayuub. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu Ilaahay cumrigiisa u barakeeyo oo cumrigiisu u dheeraado, sidii nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa inuu cumrigiisu u gaabto, sidii nebi Yuusha. Waxaa laga yaabaa inuu boqor noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, sidii nebi Daawud calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu noqdo mid marada tola oo dawaarlo ah, inuu noqdo sidii nebi Idriis, inuu noqdo arin jire sidii nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Bal nebi Maxamed waxa uu yidhi sallallahu calayhi wasallam, nebi Ilaahay uu soo diray ma jiro ilaa adhiga ayuu soo jiray, ana adhiga waa soo jiray buu yidhi.